Xumaanta qabiilka iyo saamaynta uu ku yeeshay Soomaalida. Qabiilka asal ahaan waa aqoonsi bulsho, xiriir qoys iyo abtirsiin. Laakiin marka uu noqdo khatarta looga hormariyo diinta, akhlaaqda iyo maslaxadda guud, wuxuu isu beddelaa qabyaalad, taas oo ah cudur bulsho dhaawacaya midnimada iyo horumarka ummadda. Maxaa qabiilka ka dhiga xumaan? Kala qoqobin. Qabiilku wuxuu dadka u kala saaraa annaga iyo iyaga halkii ay ka ahaan lahaayeen walaalo muslimiin ah. Cadaalad darro. Qabyaaladu waxay keentaa in qof lagu xusho qabiil halkii laga eegi lahaa aqoon iyo karti. Nacayb iyo colaad. Waxaa dhalan kara is-aaminaad la'aan, khilaaf joogto ah, iyo xataa dagaal dhiig ku daato. Horumar joojin. Qof shaqo iyo fursad leh ayaa la hakiyey maadaama uusan ka tirsanayn qabiilka saxda ah. Saamaynta qabiilka ee Soomaalida. Siyaasaddu waxay noqotay wax qabiil ku dhisan halkii ay ka ahaan lahayd danta ummadda. Horumar la'aan. Qofka kartida leh haddii la diido, bulshadu waa ka khasaaraysaa. Dib u dhac dhaqaale. Qabyaaladu waxay cuntaa wakhti, fursado iyo nabad. Diinta Islaamka maxay ka tiri qabiilka? Qur-aanku wuxuu ka digay kala sooc ku salaysan asal ama qabiil. Dadkow, waxaan idinka abuurnay nin iyo naag, waxaana idinka yeelay dadyow iyo qabiilo inaad isbarataan. Kan idinka ugu sharfan Ilaahay agtiisa waa kan idinka dhowrsan, taqwo badan. Ilaahay waa oge wanaagsan kabiir ah. Nebigu wuxuu yidhi, nagama mid ah kii ugu yeera qabyaalad, kii u dagaalama qabyaalad, ama kii ku dhinta qabyaalad. Qofkii u dagaalama qabiilnimo ama u hiiliya qabyaalad oo lagu dilo, dhimashadiisu waa sidii jaahiliyadda. Ka taga qabyaaladda, waayo waa ur xun. Maxaan samayn karnaa si aan uga fogaano qabyaalada iyo qabiilka? Ka bilow naftaada. Hadalka qabiilka jooji, ha u kala eegin dadka. Dooro qofka saxda ah ee shaqada u qalma, ee ha dooran qabiilka. Baro jiilka soo socda in midnimadu ka qiimo badan tahay qabiilka. Qabiilku ma aha dembi, waa aqoonsi. Qabyaaladu ayaa dembi ah, waa cudur qabsaday bulshada. Haddii aan ka tagno qabyaaladda, Soomaaliya waxay noqon kartaa dal midaysan, horumar gaara, sharafna leh.